kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash ayaa daah furay qorista buugaagta dugsiga sare ee dowlad goboleedka Puntland. Munaasabada daahfurka waxaa ka qayb galay wasiirka iyo wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, maamulayaasha iskuulada, macalimiinta, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku bogaadiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare shaqada wanaagsan ay ka qabatay kor u qaadidda tayada waxbarashada iyo diyaarinta qorista buugaagta dugsiyada sare ee Puntland. madaxweyneyaashii hadda kaa dambeeyey runtii macalimiin baa ahayd aada iyo aada baa wasaaraddu runtii u nasiib wanaagsan tahay marka loo eego macalimiinta iyo madaxweyneyaasha. anigu macalin maan noqon, laakiin waa daba jooga, waa iska aaminsan wasaaradda inuu waxbarashadu kacdo maan jeclahay. marka runtii markaad eegto wasaaraddu Puntland, runtii Puntland waa wasaaradda waxbarashada. Puntland markaad eegto wasaaradda waxbarashaduna waa Puntland. Marka maanta daafurkan aynu ka qayb galnay aada iyo aada baan ugu faraxsanahay. macnaha uu leeyahay iyo waxtarka uu leeyahay wasiiradii iyo hagaajimayaashii baa kasoo sheekeeyey waa hawl adag, runtii hawl adag. waxaan ilaaway inaan ku daro kambariga maalgeliyo ama kambariyaasha maalgeliyo aad iyo aad umahadsan. wasaaradda iyo dowladda waxaan leeyahay qolyahaas oo kale wixii waxtarab ku geysta waxaa noocaas il gaara lagu eego priority baa la siiyay. waxaan qabaa wasaaradda tacliinta iyo tacliinta inaynu isugu tagno sida kuwa kan qoladani ay u maalgelisay. kambaniyaashan waaweyn ee saraha aada u dhaadheer taageeraya waxaa wasaaradda wax ku filnaanaa laba bulgeeti oo ay ugu soo tuuraan. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.